مدحويناها مع مقابلات كتب لها نحمد محمد السلام احمد مدوبي اياش القدوميه كلان كان قولها وسيرتها تشوف بلان ولقاها لا يقض بك الدوان كلان كان قولها وسيرتها مع مقابلات كتب بلان يا وحا ثقه تدير لوغه الله حالات امنك جود يا دقالات دب حرينتا يا كسودانتا بدن ديغانادا يا دقموين كتب بلان oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku jubalaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubaland waxay bogaadiyeen howlgalada ka socda deegaanada Jubaland iyagoona ugu baaqay dadka shacabka inay garab istaagaan ciidamada howlgalada ka wada deegaanadaasi labadii maalmood ee la soo dhaafay ayayd markii ciidamada dalka Soomaaliya ay ku jubalaan howlgalo qorsheysan ay ka sameeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose oo ay sheegay inay ku dileen 28 ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab dhinaca kale golaha wasiirada maamul goboleedka Jubaland ayaa soo kala toolay kulankooda ku meel mariyay sharciga lagu dhisay hay'adda wadooyinka Jubaland oo ay soo gudbisay wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta isla markaasina dhawaan baarlamaanka Jubaland loo gudbin doono Xamse Dalxa wararka telefishinka saab waaw asbuulkiisu fiican saaxiib wad keenshay sama ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa